kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka ku soo dhawaada qodobadii ugu dambeeyey caalamka ee arrimaha Soomaaliya waxaana idinla socodsiinaya anigu ayaan la geeddi afra qodobadana waxa ugu waaweyn xir ilaaliyaha qaranka oo sheegay in Kenya ay qarka u saaran tahay in ay ka baxdo dacwadda badda ee sida sharci darrada ku sheeganaysa ay Soomaaliya leedahay dhanka kale Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waa siyaasi muxtaram ah markaanse waa ay ka murgacatay qodobada idaacadda ay ka mid yihiin sidoo kale sayaa shakhsiyan amray talaabadii shalay lagu hor istaagay Sheikh Sharif dawladda Soomaaliya oo si buuxda u joodisay dhamaan duulimaadyada Kismaayo Yusuf Garaad oo yiri waxaan u arkaa in hadalka Sharif uu dib u dhac horseedi karo sidoo kale kuwii shalay in maamul goboleedyada hawada xiran raganimo ku tilmaamayay ayaa maanta dawladda federaalka sharci jaban ku eedeenaya siyaasiin Kenyan ah oo diyaar garow ugu jira ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madobe waxaase soo baxaya wixii Axmed Madobe lagu xama jiray arrimaha caalamkana waxaa ka mid ah Iran oo sii deysay markab uu ku dulbabanaya calanka UK iyo Mareykanka oo xaqiijiyay in diyaarada dagaal uu ka iibiyay Kenya hase ahaatee u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan xeerilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in dawladda Kenya ay qarka u saaran tahay in ay ka baxdo kiiska dacwadda badda isagoo wariyaasha kula hadlay ayuu sheegay in Kenya qarka u saaran tahay inay dacwadda kala dhaxayso Soomaaliya ee taala maxkamadda inay ka baxdo kadib markii dhawaan ay dalbatay in la hakiyo dhageysiga dacwadda ee 9ka bishii September ee dhici lahayd Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyay waday cadaadis caalami ah oo ay saarayso dawladda Soomaaliya kadib markii ay ogaatay in ay guuldarro ka keenayso dacwadda taala maxkamadda ICJ taas beddelkeeda ay raadinayso waddan kale oo aan maxkamad ahayn bishan bilowgeeda ay ahayd markii guddiga nabadda iyo amniga ee midowga Afrika ee kulan gaar ah ay ka yeeshay arrimaha muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya kadib markii dawladda Kenya ay geysay soo jeedin ku saabsan in looga hadlo qaabka Afrikaan ahaan ah hase ahaatee dawladda Soomaaliya ayaa diiday arrintan waxaana ay cadeysay in aanay raali ka ahayn in meel aan ahayn maxkamadda lagu xaliyo arrintan si kastaba ahaatee 9ka bisha September ayaa loo ballansanaa in maxkamadda ICJ ay bilowdo dhageysiga dacwadda badda ee ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya laakiinse dacwadda badda ayaa dib loo dhigay bilaabo doontana November bilowgeeda ballanka iyo arrimaha ee Muqdisho ka taagan madaxweyne ni hore ee Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waa shakhsi maqam weyn ku leh geedi socodka siyaasadda waddanka kaalin weyn ka soo qaatay raadinta midnimada dalka waa shakhsi dadka yaqaana ay ku tilmaamaan dabiic wanaag iyo qof aad u ixtiraam badan intaas markii laga soo tago go'aanka inuu furo u noqdo caleemasaarka iyo taageerida Axmed Madobe oo shakhsi ay wadato dawlad sheeganeysa qayb ka mid ah dhulkeena si la mid ahna ku haysa dhibaatooyin ba'an iyo caburin bulsho weynta degan Jubaland waxa ay ila tahay qalad siyaasi ah oo loo yaqaan political foul ee ka dhacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya waayo ugu yaraan waxaa habooned inuusan noqon qofka ugu horeeya ee taga ama sharciyeeya arrinta lagu murunsan yahay laakiin waxay ahayd in uu qiimeeyo xaaladda si aysan kaligii shaabadu ugu dhicin waxa kaleeto oo kiiskan ku jirta arrinta Kenya uu haatan sheeganaysa dhul Soomaaliyeed walibana muranka bilowday xilligii ay talinaysay dawladdii uu hoggaaminayay Sheikh Sharif waxaana soo jeedinayna in dawladda federaalka Soomaaliya iyo isagu ay arrintan hoos u dhaqaan si aysan umadda ugu lumin wax waqti ah oo ay dana badan oo ka muhiimsan ay ku qaban lahayd dan kale madaxdii kale ee dalka soo xukuntay si gaar ah ayay ishu u qabanaysa sida darteedna waxa wanaagsan in waxyaabaha qaar ay ka dhuuntaan si aan sawirku ugu qaban meelaha qaar xataa haddii ay leeyihiin han siyaasadeed sidoo kale ito dad badan oo Soomaaliya ayaa wali qaadan la talaabadii shalay Sheikh Sharif lagu diiday inuu ka dhoofo garoonka diyuuradaha ee Muqdisho isagoo ku sii jeeday Kismaayo halkaas oo 26ka bishan ka dhacaya caleemasaarka madaxweynaha isdoorte ee Jubaland waxa dadka qaar ee shaki geliyeen inuu falkan wax badan kala socday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laakiin waddanka TV ayaa xaqiijiyay in madaxweyne Farmaajo uu yahay qofka aan bixin amarkaasi laakiin la taliyaal asaga ka hooshaqay amarkaasi bixiyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif wuxuu safar ahaan uga yimid Turkiga isagoo doonayay inuu diyaarad kale ka raaco Muqdisho si uu Kismaayo u tago sida caadiga waxay diyaaradda Turkish Airlines ay soo degtaa salabada saac iyo barka subaxnimo xilliga Muqdisho markii uu Sharif soo gaaray Muqdisho waxaa la fariisiyay qaybta VIP-da ee garoonka Aadan Cadde si uu halkaasi ugu sugo diyaaraddii uu Kismaayo u raaci lahaa taas oo bixi lahayd 12ka barqanimo
intii uu shariif ku sugnaa qaybta v i p da ee garoonka aadan cadde waxaa isna goobta yimid madaxweyne farmaajo oo safar u ahaa waddanka maraykanka halkaas uu kaga qayb galayo shirka golaha ammaanka labada mas-uul ayaa la sheegay inay isku salaameen qaybta v i p da waxaana uu farmaajo oo haddii uu amarkaasi ogaan lahaa uusan salaami lahayn sheekh shariif islamarkaana uu agmari lahaa sida dadka qaar ay ku anducoonayaan dad xoogaala ayaa sheegay inuu madaxweyne farmaajo uusan amarka bixin balse la taliyaal isaga gaar u ah ee arrimaha siyaasadda kala taliya ee amarkaasi safarka ee lagu baajinayay bixiyey laakiin la taliyaashiisa ayaa soo jeediyey in qoraal loo beddelo si loo qaldo bulshada waxaana daqiiqada kadib markii uu madaxweyne farmaajo duulay soo baxay amar sheegaya in aanay jirin diyaarad aadi karta kismaayo fasax la'aan xilligaasi sheekh shariif wuxuu fadhiyaa qaybta v i p da ee garoonka aadan cadde arrintan ayaa la yaab ku noqotay bulshada sidoo kale guddoomiyaha xisbiga himilo qaran ayaa waxaa laga xumaada ku tilmaamay in warqad lagu dul alifay ee madaxweyne farmaajo hortiisa isagoo aan ogeynna markuu baxay kadib la soo shaacbixiyo dhanka kale dad dowladda federaalka soomaaliya ayaaba ku dhawaaqday in muddo saddex maalin ah la joojiyey dhammaan duulimaadyadii tegi jiray magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose maamulka hay-adda duulista hawada soomaaliya ayaa shaaciyey in laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 23-ka sebtembar ilaa 26-ka bishan la hakiyey dhammaan diyuuradaha tegaya ama ka imaanaya magaaladaasi sidoo kale hay-adda ayaa go'aankan ku wargelisay shirkaadka duulimaadyada dalka gaar ahaana kuwa isticmaala garoonka magaalada kismaayo arrintan ayaa waxa ay dowladdu kaga egol leedahay sidii ay u baajin lahayd mas-uuliyiinta ka qayb galaya xafladda iscaleemasaarka ee madaxweynihii isdoortay dowladda dhexe ayaa gebi ahaanba ka hortimid doorashadii dib loogu doortay madaxweynihii hore ee jubbaland taas oo dhowaan ka dhacday magaalada kismaayo ee xarunta u ah maamulkaasi maalintii shalay ayay ahayd markii dowladda dhexe wafdi u hogaaminayay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed in ay u duulaan dhanka magaalada kismaayo sheekh shariif ayaa ujeedkiisa wuxuu ahaa inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha isdoortay ee jubbaland dhanka kaleeto wasiirkii hore ee arrimaha dabadda soomaaliya ee ahana xukuumadda federaalka soomaaliya yuusuf garaad cumar ayaa durba ka falceliyey shirkii jaraa'id uu qabtay shariif sheekh axmed kaasoo si adag uga hadlay soorisaagii lagu sameeyey ee safarkiisii magaalada kismaayo yuusuf garaad oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa facebooka ayaa sheegay in hadalka shariif sheekh axmed uu arka mid dib u dhac u horseedi kara oo aanay ahayn in la sahashado shariif sheekh axmed waxaan hadalkiisa u arkaa mid dib u dhac u horseedi kara oo aanay ahayn in la sahashado ee wax ma dhimi kara dad baa leh laakiin ma danaynayo ama maba doonayo intaasi la isla gaaro ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda soomaaliya sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in aan loo baahnayn in looga sii daro hadalka sheekh shariif sheekh axmed ma ahan in la dhiilsado mana ahan in looga sii daro ayuu mar kale yidhi yuusuf garaad ugu dambeyn wuxuu dowladda soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah ay u xalliso khilaafaadka kala dhexeeya madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed waxaana dowladda ugu baaqaya iyada oo danta guud eegaysa in ay dhaqso u xalliso khilaafkan oo ah mid markii horeba ee laga baaqsan karay ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey mudane yuusuf garaad oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dabadda soomaaliya dhanka kaleeto kuwii shalay ammaanta u kiilaayey oo raganimada u arkay markii musharax madaxweyne axmed madoobe uu hawada ka xirtay mas-uuliyiintii dowladda federaalka ay ka qusaysay doorashada jubbaland sida wasaaradda arrimaha gudaha amniga iyo hanti dhowrka ayaa maanta leh sharci baa la jabiyey oo hawada maxaa looga xirtay waxaase ka sii daran madaxweynaha isdoortay ee axmed madoobe inta uu shalay galab u soo celiyey diyaarad ay 10 muwaadiniin ah saaran yihiin sababtoo ah madaxweyne shariif sheekh axmed looga soo tegey ayuu maanta ku doodayaa sharci baa lagu tuntay muwaadinka soomaaliyeed in la qiimo tiray waxaa kuu caddayn ah shalay imise caruur hooyo waayeel waalid iyo qoysas oo u soo safrayey ee kismaayo oo u soo rafaaday safarkaas haddana soo celintooda ee lamaba kala jecla reer galbeedku waxa ay ku horamareen waa in dadka isku wada xuquuq yihiin madax iyo majaba bal dhanka kaleeto siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda magaalada gaarisa
ayaa wada diyaargarow ay ugu jiraan in ay u safraan magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka mudane Axmed Madobe ee oo la doortay bishii hore balse ay dowladda dhexe waxba kama jiraan ka soo qaaday. Xubnahan oo si dhow saaxiib ula ah Axmed Madobe ayaa qaarkood ka gaabsaday qaabka ay safarkooda uga gaari doonaan magaaladaasi Kismaayo maadaama duulimaadkii diyaaradaha ay dowladda mamnuucday ilaa iyo dhammaadka bisha, balse waxaa loo badinayaa in ay raaci doonaan dooma ka baxaya magaalada Mombasa ama diyaaradaha dagaalka ee milatariga Kenya. Socdaalka wadada isku xirta magaalooyinka Kismaayo iyo Dobley ayaa ah mid amni ahaan aan la isku halayn karin maadaama deegaanadaasi qaar ay ku xoogan yihiin ururka agagaxisada oo badi maamula jubooyinka. Ee marka laga reebo madax ka socota Kenya oo taageero u ah maamulka Jubaland, ma jirto dowlad kale oo ilaa iyo hadda shaacisay in xubno ka socda ay u soo dirayaan xaflada caleemasaarka ee Axmed Madobe oo ahaa madaxweynihii doortay. Dhanka kale, mudane Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashid Xidig oo iyagana bishii hore baarlamaan kale ay ku doorteen magaaladaasi Kismaayo ayaa iyagana la filayaa in ay dhigtaan xaflado lagu caleemasaari doono. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Kismaayo ayaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto kadib marka la caleemasaaro saddexda madaxweyne ee siyaabaha kala duwan isku doortay. Bal markaana arrimaha caalamka, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in markabka Stena Impero oo laga leeyahay dalka Sweden uu ka dulbabanayo calanka UK oo hadda ka tegi karo Iiraan, kaas oo laba bil ka hor ciidanka ilaalada ay ku qabteen gacanbiyoodka Hormuz ee biyaha Iiraan. Afhayeenka dowladda Iiraan Alas Rabi ayaa Isniintii maanta ku sheegay in shuruudaha dhanka sharciga ee lagu sii deynayay markabkan la gaaray hadda laga bilaabana uu xor u yahay in uu sii sharacdo. Ilaa iyo hadda ma cadda xilliga rasmiga ah ee uu markabka Stena Impero ka tegi doono Iiraan, balse waxaa soo dhaweeyay xogayaha fulinta ee shirkadda Stena Polk ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa 19-kii bishii Julaay ka qabtay markabkan iyo 19 shaqaale u saarnaa badda, waxaana ay ku eedeeyeen inuu ku soo xadgudbay biyaha dalkaasi. Siidaynta markabkan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Iiraan ay marba marka kale ka sii darayso xaaladana ka sii xumaanaysa. Ugu dambeyn, ciidamada difaaca dalka Kenya ee loo yaqaan KDF ayaa la filayaa in dhowaan ay helaan 6 diyaaradood oo nooca dagaalka oo ay ku soo iibsadaan Mareykanka. Kenya ayaa lacagaha ay ku bixisay horumarinta dhanka difaaca kor u kacday 3 sano ee la soo dhaafay, taas oo ka dhigan 2.5 milyan oo shilinka dalkaasi ah. Ee shirkaas saameeyay diyaaradaha militariga ee dalka Mareykanka oo loo yaqaan MD Helicopter ayaa ku dhawaaqday in Kenya ay kula heshiisay in 6 diyaaradood ee nooca MD-15F kuwaas oo lagu wareejin doono ciidanka difaaca Kenya. Tani ayaa ah maalgelintii ugu weyneed oo inta la og yahay Kenya ay ku sameyso wasaaradda difaaca, waxa ayna ku kici doontaa lacag dhan 1.4 bilyan oo dollar muddadaasi heshiiskan oo dhan 5 sano ee soo aadan. Shirkadda MD ayaa dhanka kale tababar u sameyn doonta duuliyayaasha diyaaradaha militariga sida ay xaqiijisay agaasimaha shirkaddan MS Lion Telton. Warkeenina qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay, halkii aad kala socoteenna waa idaacadda Waddanka. Intii aan uga kulmi doono dib warkankan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo fiicnaan ilaah.